marka la yeeso noqod wanaagsan. bismillaahi raxmaan raxiim. waa arkaysaan maasha allah $13 baan sii maraynaa. maasha allah $20 baan sii maraynaa. ninkii rabo oo la caawinayaa ka faa'iidaysanaya. maasha allah socotaa waa arkaysaan. 4 dollar baan kusii soconaa. hal daqiiqo maraynaa, wax ka yar oo arkaysaan. intaasaan kaga goosanaynaa maasha allah.